gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa soo xiray shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho ka socday shirkan oo socday muddo shan cishaa waxaa soo qaban qaabisay wasaarada waxbarashada hidayo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya waxaana ka qeybgalay bahda waxbarashada dalka mas-uuliyiin katirsan labada gole ee dowladda waxaana shirkan maalmaha uusocday lagu soo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan xaalada waxbarasho nidaamka iyo maamulka dalka shirka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay maalmihii uu socday cilmi baarisyo iyo dib u eegis lagu sameeyey hanaanka waxbarasho ee dalka cilmi baariyaal ka tirsan bahda qaliinlayada soomaaliyeed ayaana ahmiyadda koowaad waxaay siiyeen maalmihii shirka uu socday in mudnaanta la siiyo ardayda caruurta waxbarashada caruurta barakacayaasha ah xirooyinka magaalada muqdisho iyo guud ahaan dalka ku yaala ku jira waxbarashada reer miiga in la gaarsiiyo tayeynta iyo mideynta manhajka waxbarasha ee dalkan in xoogga la saaro mas-uuliyiin horay uga soo shaqeeyay wasaaradda waxbarashada ee dalka aqoonyahano iyo sidoo kale siyaasiyiin kaleoo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay il maalmihii shirkan uu socdaya ka qeybgalayaashu ay muhiimad gaara siiyeen sida loo horumari lahaa waxbarashada dalka waxaynuga mahad celiyeen wasaaradda waxbarashada mas-uuliyinteeda kala duwan sida ay usoo qabanqaabayeen shirweynahan iyo ahmiyadda ay siiyeen in waxbarashada dalka la horumariyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheek aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo shirkan si rasmi ah usoo xiray isla markaana khudbad muhiima ka jeediyay xiritaanka shirkan waxa uu sheegay in shirka waxbarashada qaranka ummadda soomaaliyeed ay aada ugu farxeen waxa uu xusay in waxbarashada dalka in lagu daro muhiim ay tahay farsamada gacanta lana horumariyo si dalkeena uu tartan ula galo aduunka intiisa kale dadkeen soomaaliyeed daqanwaxaajiray ry إن دولته وحكي بدلان لابا هنا أو أمد الله حريه جريم حاكم ده مثلاً ب وحبار الشد لابن نوعواي مت تنحدان حتى عن أفر إنه أو ما دون كل أخريستو ديني حتى ما دون أخريستو من مت كنيكيشن أهو يا فارس ما ده قانت اللي يراهدو تصالحان <applause> مركا كسر قاديد لكن واحد جرا دت كي هري أو هير قرا هير بديا أو بنا ما أرتين نص ليهن الله ربه ويلي ويلي بمعركة إن واحد اللي جب الدولة ويلي بوزارة ده إنه واحد جب الدش إذا ما تاني واحد جب الدلم حا محيطه واحد ركتين ده كان واحد لكن أهوري ده كان دقي أو لا أو جرا أو بدل بحنا محاكم ده ده ك ده ك فرصة ما مثلاً بدك برحته ما تصالك <applause> سوقات ده ك برحه هدي واجي هو أمريكا يبلعوين دتك تماشى اللي يلا دو برا حسمة مسارة يام بيعش إنه يلا وحسمة اللي بومبوني لها دتك وفي عن لا أقنصن لها أو يعني سن عضو الجرب لها ما أنت بعبر إيدي أرضي يسمين لهاين وحالي ولب أنت هسكلي لو قم بحرين وحالي حتى قبلين هكوسين بري تومان وعرنت أروحهم أو بدلك أباهن دتك ما أنت بعبره هدي أرضه هذا سؤالان

مستقبل كيد إيه هربار كيد يعني الدنيا كلها ترتنتو سوامي إذا أفكيد إيه كأنت هذا كوبا بيسي أنت هذا وزير ده حبرشة أنا وحنا كرمنا هذا سد وحبرشة قال له أبا بولي دجال كي الله بلاوي إن لنا عفر سامد الله بلاو وهذا وقت هنا هذا لأن يرد ده يعني وهذا أركيسا هذا جامع له قوة بحي وهذا باع مونتاه شغب أولانين أو بنانين لكن كوي تكنيكيشن كبرتي كمان كن أفر سامك وشغين يسوع أو أجنبي آه أيها سامال كشغين سداد أكتهم لأن يرد أن وذا أنت آه هذي لنا عاس المعرض حوجين لها كل شقي هذي الهاين مرك وزيرك وحن سنة يا ما دام أباب آد في عن أره جن رنتي مارتي كم وضو السيجي وتيم كيس تفكر أيام يو أنتي هري بتعليم تسوى دي تب arintaas inaan xooga saarno dhinacaasna mnay noqoto shaqal lagu faano ayna noqonan shaqal laga faano taas lacaanteedan horumar bulshada ma gaari karto taasna waan kudhiirgelinayaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ee dalka looga baahan yahay inay xal u keento caruurta jididka magaalada muqdisho ku dhibaateysanay isticmaala waxyaabaha maanka dooriya kuwaasoo uu sheegay in loo baahan yaay in loo furo dugsi ay wax ku bartaan si noloshooda loo kaabo islamarkaana mustaqbalka ay dalka idadka u anfacaan ibraahim gudle isxaaq raadio telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho